Puntland Post. Warar sugan iyo warbixino dheelitiran. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Aad iyo aad baan mahadsanahay Posta ee maalmaha waqtigeena. Arintaas waxaan u qaatay inaad arinta ka hadlaysaa si boosaaso. Sida loo socotaan ba waxa jira ciidan ka tirsan ciidamada Puntland oo si gadood uu ku jiro u galay magaalada Boosaaso kadibna markay galayeen magaalada isku dhaceen ciidan booliis customka ama maxaa la yiraahdaa kontroolka magaalada amniga soo ilaalinayay halkaas ay ka dhalatay khasaare isku dhacii ciidankaasina markaa kadib ay galeen magaalada ilaahay mahadiisa intaa kadib wax kadaba ku dhameeyo dhacay ma jirin kadibna ciidamada iyo culimadiinka iyo mas-uuliyiinta dowladda Puntland ba waxay geliyeen joodi si ciidankaas aan meesha dib daman uga dhicin ciidankana looga soo saari lahaa magaalada ilaahay baa mahadda iska leh waa ciidankaas waa laga soo saaray magaalada dibna waxaa loogu celiyay farisimihiisi waxaan aad iyo aad halkan uga mahadcelinayaa culimada iyo ciidamada reer Puntland khaasatan kuwa gobolka bari iyo magaalada Boosaaso oo juhdi aad u ballangeliyey sida arrintaas xal loogu heli lahaa waxaan kaloo mahadcelinayaa guddoomiyaha ama maamulka gobolka iyo kan degmada bari degmada Boosaaso iyo taliyayaasha booliiska iyo mas-uuliyiinta kala duwaneyd xubnaha golaha wasiirada joogay magaalada Boosaaso xildhibaanada dowladda Puntland ee magaalada Boosaaso joogay oo iyo weliba shacabka reer Puntland oo dhammaantood si siman uga qayb qaatay in magaalada aysan inaba hal ekaaka gelitaanka ciidanku ay galeen aysan ka dhalan wax xasarada loo xakameyn lahaa kadibna maaragtay looga shaqeyn lahayn ciidankaasi ay dib ugu laabteen fariisimahooda runtii guul baan ilaahay noogu dhameeyey maanta ayayna kasoo baxeen oo lagu celiyay fariisimahoodii wax walbana waa caadi magaaladana caadi weeye waxaa dhacday maalintii uu shil ka dhacay kontroolka 13 bisha maalintii ka dambeysay in xoogaa iskuulaadka xaafadaha qaarkood ay macalimiintii oo kala fasaxeen ayagoo u cabsanaya amniga ilmaha arrintaas sidaan horeba u sheegnayba maalgelin baanu ka siinaynaa dadka reer Puntland khaasatan waalidiinta ilmahooda iskuulka xirmay sababta annaga ayaa mas-uul ka ahna ilaalinta amnigooda dowladda ayaa mas-uul ka ahayn xaaladaha aan hubinno habsami u socodka adeegyada bulshada marka hakadkaas galay maalintaas waxaanu ka siinaynaa raaligelin insha allah waxaan rajeynaynaa arrimahan kale inay si dadban u soo noqon doonin aad iyo aad baan mahadsantahay Puntland Post warar sugan iyo warbixino dheelitiran